madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moïse ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi sida laga soo xigtay kusimaha ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynaha abaare kowdii habeenimo waqtiga dalkaasi. Waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee Haiti Martini Moïse. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo dalka, wuxuuna haatan la wareegay awoodda dalkaasi ku yaala Caribbean-ka isaga oo shacabka ugu baaqay in xasilooni ay muujiyaan. Waxa uu ku tilmaamay dilka loo geystay madaxweynaha dalkaasi mid guracan oo ka baxsan bini'aadantinimada isla markaana weerar fulinimo ah. Jovenel waa 13 jir. Wuxuu awoodda Haiti la wareegay bishii Februari ee sanadkii 2017-kii markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horeeyay Michel Martelly. Inta uu xilka hayay waxa uu wajahay eedeymo ku aadan musuqmaasuq, waxaana dalkaasi ka dhacay mawjado dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday xukuumadda, kuwaas oo lagu codsanayay inuu iscasilo. Mucaaradka dalkaasi Haiti waxay ku andacoodeen iyaguna in mudaxileedka madaxweynaha la dilay uu ku ekaa 7-dii bishii Februari ee sanadkan. Wuxuu madaxweynaha la dilay uu ku dooday isna in sanad ay uga dhiman tahay mudaxileedkiisa. Bishii Februari markii mucaaradku ay sheegeen ay codsadeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilay, waxa uu xilligaas isna uu sheegay in la fashiliyay iskuday lagu doonayay in dowladda lagu afgembiyo. Dalkaasi ku yaala qaaradda Ameerika waxaa la soo dirsay xasilooni darro joogto ah, hogaamiyaal kirigotalis ah, iyo weliba dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ayaa waxay Haiti ay u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geystaan burcadda iyo falalka afduubka ah, iyadoo heerka maciishada dalkaasina ay hoos u dhacday oo ku dhawaad 60% dadweynaha ay ku nool yihiin macluul. Dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Haiti 2010-kii waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof, halka uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee waddankaasi. Ciidamada nabad ilaalinaha oo ka socday qaramada midoobay ayaa la geeyay Haiti sanadkii 2004 si xaaladda amni darrada ah ay wax uga qabtaan, balse ciidamadaasi waxaa laga saaray sanadkii 2017-kii. Haddaba waa kuma madaxweynaha dalka Haiti ee la dilay? Waxa uu ahaa ganacsade iyo siyaasi caan ka ah dalka Haiti, wuxuuna ku dhashay gobolka waqooyiga dhaca ee Trudu Nord sanadkii 1968. Wuxuu ka soo shaqeeyay ganacsi uu ka mid yahay tabacashada mooska. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee dalka Haiti ka hirgeliyay ganacsiga xorta ah ee wax soo saarka beeraha. Jovenel Moïse waxa Haiti u horseeday inuu noqdo dalka ku hormaray dhinaca beeraha si loo xoojiyo dhaqaalaha.